الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ولالي الفضيق أن وحان وهل لنا حشوت كي الحياة كاسو قفك نلوشيس، حشوت كاسو سو سارة قفك شرفتيس، حشوت كاسو كرسارية قفك وحاوي هي حمانتيس يا وناجيس. إلهي تبارك وتعالى هنقدقو كو حشودة، وإلهي كحشودة ضدكنا كحشودة. حشود كو حاوي ولا ليال وكتجد وكتجي يا قفكو شيء هادو سمعي إن لقع عبين يا وكعب صنايو. حشود كو حاكسو رجدة شيء فاشحون يا قفك شرفتيس أي كل ما نيسو. حشود كو وحوكسو رجدة إن قفكو فعل يا قول كسمعيو وحيالحن. حشودك وحاوي ولا ليال احترامك قفك واحترام ايو دادك كواوين دادك علمي قدير. حشودك وحاسوهوز قليا قيلا لا انت يو مران لا انت محايا لي مران كي قيلادو وحاي هوستقيان حشود لا انت. حشود لا انت وحا كمي ده انو قفك اسكاقه الله وحكستا وحكستا نو اسكاشيغو، لكن قفك حشودك له وقف عقل او صاحيبه اساقو ارهمها ميزان كي لهايين ايو صاريا. قفكو مركو ايغو نمعادا الهي ولايكو غلطايستي دينا عكرانا او فيريو نمعادا الهي او سيي سيدا او اوغا قابيي اوغا مهد علين لا ايهي مركو دينا عانا ايغو هل كاس وحاكا صوبحا يحشوتك حشوتك مركي اذا فيري سيد نمعادا الهي كو سيي عافيماتك دقنانتا مالكا يوحي لامدكا مركا ارهمها فيري سيد الهي كو سيي dhinaca kalena aada fiirisid sida aada ugu gabood fashay oo aada ilaahay ugu mahad celin aada eegtid, markaa waa xishoonaysaa oo waxaad leedahay war ilaahay baa waxaan ku siiyey, maxaad ugu ciyaaraysaa ma alla u mahad celisi tabaaraka wa tacaala. Marka xaqiiqada xishoodku waxa weeye waa dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, dhaqanka iyo dabeecaddaasoo qofka ku sababaya amba u horkacaya inuu sameeyo shayga quruxsan, inuu qofku ku hadlo shayga quruxsan una ka tago shayga dhaleecaysan ee foosha xun. Hadal iyo ficilba ku imaan kara. Xaqiiqda xishoodku waa kaasaa. Ilaahay jalla jalaaluhu qur'aankiisa aayada ka mid a ayuu ku tilmaamay xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay wuxuu nooga warramay tabaaraka wa tacaala haweenay ummadii hore ka mid ahayd oo xishood badnayd, ilaahay baa xishood uga marakacay. ilaahay hadduu wanaag kaaga marakaco maxaa ka fiican? bini aadankaasi markuu ku dhaho waad fiican tahay baa isla weynaataa oo tiraahdaa khatar baa tahay, laakiin allihii bini aadankaa abuurtay ee lahaa hadduu ku ammaan ka waran soo shay aad u wanaagsan maahan, wax ka wanaagsani ma jira. qur-aankiisa aayad ka mid a ilaahay haweenay ku ammaanay xishood badnayd. faa'iidaan ka helayna waxa weeye inay haweenku xishoodaan, inay gabdhuhu xishoodaan oo dhaqankooda wanaagsan ay u soo noqdaa, maadaamaad arkaysay qaarkood maantay inay iska tuureen labiskii xishoodka oo ay meel cillaa isu soo dhigeen. Nebi Muuse markuu ka tegay dhulkii Fircawn uu xukumi jiray, Muusena uu aaday meesha la yidhaahda Shaam, maalmo badan wuxuu sii lugeeyaba. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam siduu u socday wuxuu ka soo duldhacay dad baadiyaa xoolo waraabsanaya. Markaasuu wuxuu arkay laba gabdhood oo ari halkaa ku ceshanaya oo diidaya inay soo dhex galaan dadkan xoolaha waraabsanaya. Marka meel gooni ah ayay arigoodii ku ceshanayaan. Muuse weydiiyey oo wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay oo ariga waraabsan laadihiin? markaasay waxay dhaheen dadkaasi markay meesha ka tagaan oo xoolahooda waraabsadaan oo meesha cidla noqoto ayaan annagu arigeenna waraabsanaynaa bay dhaheen. wixishoonayaan inay ragga iyo dadkaas xoolaha waraabsanaya inay soo dhex galaan ayay ka xishoonayaan, waana xishoodka Ilaahay uga marakacay. Muuse ceel kale intuu aaday ayuu arigu waraabiyey isagoo u kaalmeynaya oo saacidaya. labadii gabdhood arigoodii bay kaxaysteen, gurigoodii bay aadeen. odagii aabbahood ahaa ayaa wuxuu yidhi yaa ariga idiin soo shubay waqtigaanoo kale miina imaan jirine? nin wanaagsan baa alla noo soo diray bay dhaheen. gabar buu intuu soo diray wuxuu yidhi orodoo ninkii iigu yar, nin fiican weeye. Muuse meel iska fadhiya oo dhulka waxba ka aqoon oo baahan
oo intaasoo maalmood safar ku soo jiray ayay u timid. Marka waxay tiri, soo bax, aabbahay baa kuu yeerayay si uu abaal kuu siiyo ariga aan noo waraabisay. Dartiisa Muuse wuu raacay. Qisaska la sheego waxaa ka mid ah Muuse markay gabadhaa u yeertay, Muuse wuxuu yidhi, anaa kaa hormaraya, laanna haweenay hadday kaa horrayso jirkeedii ruux mayaad arkaysaa. Marka dadka qaarkood halkaa ilxun bay ku fiiriya. Muuse isagoo taa iska ilaaliyay wuxuu yidhi, iga dambeeh, anaa ku hor soconaya. Guriga meeshaan ugu leexanayna markaa maraynana, meesha aan ka leexanayna dhagax igu tuur saan ugu leexdo. Saasay ku soo baxeen oo ugu yimaadeen odagii, oo dadka qaarkood ay ku sheegaan inuu ahaa Nebi Yacquub. Qisadaasi arrintaa waxaa ka warramay aayada ku jira fii suurati Alqasas aayadda 23aad ilaa aayadda 28aad laga soo gaarayo marka laga reebo noloshiisii hore iyo noloshiisii dambe. Aayadaha ka warramay oo ka sheekeeya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noogu sheegay. Laakiin aayadda 23aad ilaa 28aad waxay ka sheekeeyeen qisadii gabdhaha iyo ariga iyo guurintii loo guuriyey iyo imaanshihii gabadha u yeertay Nebi Muuse iyo heshiiskii la galay bay aayadaha ka sheekeeyaan. Aayadaha kuwa ka sii dambeeyana waxay ka warramayaan noloshii Nebi Muuse u bilaabatay qisadaa horumarku soo maray. Waxaana noo sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aysan been ka dhacayn oo run badan ah jalla jalaaluh. Qisadaa xilligay dhacayso Nebi Muuse nebi ma ahayn, ee nebiga waxaa laga dhigay markuu meeshaa u safray ka soo noqday ka bacdi. Oo dee Nebi Muuse odagiiba heshiiyeen gabadhihii mid ka mid ah la siiyo lagu daray, odagii wuxuu noqday inuu ariga u raaco. 8 sano ilaa 10 sano lagu heshiiyey. Muddadii markay dhammaato uu soo baxay Muuse iyo xaaskiisii iyo arigii uu ujuurada u qaatay. Ka bacdi markaas ayaa nebiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxurku wuxuu leeyahay, fajaa'athu ixdaahumaa, labadii gabdhood ee Nebi Muuse ariga u waraabiyey mid ka mid ah u timid. Yay u timid? Waxay u timid Nebi Muuse oo meeshii fadhiya. Haweeneedaas maxay ahayd? Ilaahay baa yidhi, tamshii cala istixyaa, waxay ku dul socotay xishood. Waa gabar iyo inan xishood badan bay ahayd oo xishood ku socota. Ilaahay baana sheegay taasoo wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tamshii cala istixyaa. Waxaad fiirisaa aayadda macnaheeda cala istixyaa, cidda luqada fahmaysa way garanaysaa. Marka haweenaydu iyadoo Ilaahay xishood uu ku abuuray ayay haddana waxay ku dul socotaa, markaas xishood raadin, iyadoo hoos hadalka u dhigaysa, dhinac isku buuraysa, aayar u socota, is-ilaalinaysa, qachilaysa, ayay Muuse la hadashay. Markaasay tiri, qaalat inna abii yadcuuka, aabbahay baa kuu wacaya, aabbahay baa kuu yeeraya soo bax, oo sabab liyajziyaka ajra maa saqayta lana, arigaad noo waraabisay dartiisa suu abaal kuu siiyo. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid Nebi Muuse odagii gabadha soo diray, oo waqasa calayhi alqasas, sheekadii iyo qisaska uu soo marayna uga sheekeeyey inuu Fircoon nin la yidhaahdo ka soo cararay oo uu raadinayo rafaadkaas lugta ah uu soo maray dhowr maalmood iyo isbuuc wax ka badan ama ku dhow uu soo socday. Adigu xaaladiisi markuu uga warramay, qaala laa takhaf buu yidhi. Odagii wuxuu yidhi, laa takhaf, ha cabsan, maanta meel ammaana joogtaa buu yidhi. Najawta min alqowmi aldaalimiin, waa ka badbaaday dadkii daalimiinta ahaa, oo Fircoon maanta waxba kuma yeeli karo, meel aamina joogtaa buu yidhi. Marka qisada waxay noo faa'iideynaysaa xishoodku xataa inuu horreeyey oo ummaddan dalabka laga dalbayo aysan ku ekayn ayaga keliya. Ummadii hore ay xishoon jireen, weliba gabdhahoodii waa arkaasaa. Ilaahay baa sheegay tabaaraka wa tacaala, gabdhahanna qaar xagee ka joogaan gabadhaas? Qaarka ragga dhex boodaya, kuwa sida ragga u hadlaya, oo mararka qaarkood markaad aragtid aad isleedahay, tan ninna ma gaarin, haweenayna waa ka tagtay, xishood la'aanta haysa, kuwa dharka ciriiriga soo xirtay, kuwa aad moodid inay badeeca yihiin ee intay soo qurqurxiyay suuqa soo gala, kuwa dadka caayaya, kuwa xishoodkooda xaggee u cararay, xaggeyse ka joogaan haweenayda Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay gabadhaas ee uu Ilaahay yidhi xishood bay ku socotay, ee mid xishood badan bay ahayd. Markaad dembiyada samaynaysid waxaad ku dhacday xishood la'aan, maxaa yeelay Ilaahay inaad ka xishootaa la rabaa. Dembiga marka aad samaynaysid xishoodka Allah ka xishoon lahayd ayaa meel uga dhacday. Dadka markaa wax ka sheegaysid xishood la'aan baad ku dhacday. Qaarkood xishood la'aanta haysa waa adinkaa arkay
in nin ajnabi ka ah ay la saaran tahay gaari weliba hal kursi ay ku wada fadhiya oo weliba labadooda keliya ay yihiin oo tagsi ay kiraysatay iyo waxaas ah. Kuwaaba ka sii darayo waad aragteen bahashaan la raacay ee mootada la yidhaahdo, iyadoo nin ajnabiya la saaran oo saa garbaha u haysata. Suxishood la'aanta maahan oo sidaa caasha ugu haysa. Ayna alxayaa? Xataa gabdhihii hore ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen haddii xataa ninka uu la hadlo u caayo kuwa aan u jawaabin ee iska socda. Waxay ka xishoon jireen nin baad la istaagtay oo keliya, haddana waa adinka arkay. Qaarkood xataa ragga qaraabada u ah hadday jidka iskaga hor yimaadaan marka ay su'aal weydiiyaan, jawaabta markay bixinayaan waa ayagoo sii jeeda oo socodkoodii ku taagan. Nin baa la istaagtay bay diidayaan. Xishoodka kuwo badan way leeyihiin maanta oo nool oo dhammaantood ma xuma, laakiin hadda waxaannu tilmaamaynaa kuwa xishoodka ka siibtay, kuwa inay Ilaahay u soo noqdaan baa waajib ku ah. Weliba Ramadaan baa lagu jiraa, waa inaad go'aansataa Ramadaankii oo dhammaanaya in aad tidhaahdid maanta wixii laga bilaabo sidaasi ma ihi, sidii Allay igu talagalay baan ahaanaya. Waa inaad tidhaahdaa qofka caaqilka go'aan buu qaataa, mar buu go'aan qaataa. Iyagu xataa Ramadaan lagu jiro ayay xishood la'aantaa samaynayaan oo jidka ay ragga ku haysaystaan. Inta badanna raggaasaa khaldaya oo been u sheegaya, maxaa yeelay iyagu caqli isku difaacaan oo dhammaystiran ma hayaan. Gabadha iyo wiilka ajnabiga kale ah ee jidka isku salaamaya, ee jidka markay joogaan iyo dariiqa caasha isla gelaya oo sidaa iskugu maqiiqan, maxaad mooddaan hadday keligood meel isku helaan maxaa dhacaya? Ayagoo jidkii jooga oo dadkii oo dhan ay marayaan oo suuqa ay tahay ayay isqabqabsanayaan, bal ka waran hadday keligood meel cidla ah iyo guri isku helaan maxaa dhacaya? Halkaa wanaag inuu ka dhacayo maad malayn u malayn mayo. Marka xishoodka waa inaan soo celinnaa oo laazimnaa, oo dariiqada wanaagsan aan faannaa, diinteennana aan ka run sheegnaa, dadnimadeenna aan ka run sheegnaa. Diinteenna iyo dadnimadeenna waa inaana ka been sheegin. Shayga xaqa waa in la caddeeyaa marka lagu xadgudbo. Xishood la'aantu markay soo faafto waa in la caddeeyaa xishoodka waxa uu yahay, maxaa yeelay wallaahu laa yastaxyii min alxaq, ilaahay xaq inuu caddeeyo kama xishoodo. Kadaalika anta ha ka xishoon xaq inaa caddaysid munaasabadeed markay timaado, bilxikma waalmawcidati alxasana adoo ku jeedinaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya xishoodka waxa uu yahay ayuu wuxuu yidhi xishoodku iimaanku ka mid yahayba. Xadiiska ibnu cumar bukhaari baa wariyey iyo muslimba, xishoodku waa min aliimaan, wabitaali haddii xishoodka la waayo iimaankii qayb ka mid ah maqan. Xadiis kale rasuulkeena wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo xishoodka inay wada socdaan, haddii xishoodka la waayo iimaankii waa tegaya, iimaankii hadduu tago xishoodkii waa tegaya, labadooda ma kala maarmaa. Bal adugu arag nin iyo naag isqaba ama nin iyo haweenay isqaba xaas isku ah, miyay kala maarmaan? Maya. Wakadaalika xishoodka iyo iimaanku ma kala maarmaan. Iimaankaada macaankiisa goormaad dareemaysaa? Waa markaa xishood leedahay. Haddaad xishood lahayn iimaanka macaankiisa ma dareemi kartid. Mu'miniinta xaqa ah ee dhabta Ilaahay qur-aanku ammaanay na kama mid noqonaysid. Haddaad istiraadid xishoodka mararka qaarkood wuxuu keenaa hoosayn, oo taa iska dhaadhicisid waa khalad. Rasuulkeennana taa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xishoodku khayr waxaan ahayn ma keeno, xishoodku wanaag waxaan ahayn kuu keeni mayo, weligii wax kale kuu keeni mayo. Ee xishoodka isku dhow, qof kasta ayaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa qof kasta oo muslima, waxaan la hadlayaa haweenay kasta oo Rabbi iyo Rasuul rumaysan. Waa inay laazimtaa Allah ay rumaysan tahay iyo Rasuulka ay rumaysan tahay waxa ay sheegayaan, waa inay qaadataa. Waan ku rumeeyey hadalkiinana kuma jiro wax isqaadan kara ma ahan, caqliguna ma yeelayo. Ilaahay waa mid xishood badan oo wanaagsan. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa qof baryey inuu gacmihiisa ku celiyo isagoo waxba siin. Ilaahay qofkii baryey waa iska ajiibaya. Qof hadduu baryo inuu wax la'aan Ilaahay celiyo qofkaasi wuu ka xishoodaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin, ninkii baa yidhi rasuulka Ilaahay ii dardaaran, bal wax wanaagsan ii sheega aan sameeye. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xishood, xishood muuji, Ilaahay ka xishood sidaad uga xishootid qoomkaada, ninka madaxda ka ah, ninka ugaaska ah, ama ninka madaxda ah,
markaad ag fadhidaan sidaa isku ilaalinaysaan oo qof mas-uulaad iskaga dhigaysaan uu adiga arkay, sidaasoo kale si ka daran ilaahay uga xishood oo wax ilaahay u kaa reebay yuusuf kugu arag adoo ku dhex jira. Maxaa ka mid ah wuxuu ilaahay kaa reebay? Xijaab la'aanta, is-astur la'aanta. Marka uu ilaahay ku leeyahay xijaabo gabar yahay, rabbigeen dan gaara kaama lahan. Adigaa lagu difaacayaa, adigaa sharaftaada la dhowraya aduu. Laakiin marka xijaabka iska dhigtay maradan ciriiriga ah ee jirkaadu uu kugu dacweyn doono maalinta qiyaama aad xiran tahay, macnaheedu waxa weeye sharaftayda ma rabo wey, sharaftayda ma doonayo. Sidaa weeye xaqiiq ahaan. Laakiin ilaahay markuu ku leeyahay oo rasuulku ku leeyahay oo diintu ay ku leedahay oo dadku wanaagsan ku leeyihiin, is-astur is-wanaaji, aday kuu hiilinayaan, aday kaaga hiilinayaan dadka xunxun, aday sharaftaada dhowrayaan. Dadku haddaysi xishoonayn, waxay rabaan bay sameeyaan. Rasuulkeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddii hore wixii laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan nebiyadii, haddaad xishoonayn waxaad rabti samee, haddaad xishoonayn waxaad rabti ku kac. Macnaheedu wuxuu noqon karaa khabar oo kale, yacni haddaad xishoonayn waxaad rabtaa samaynaysaa oo kale waay, sida abuu cubaydu ku fasiray. Waxay kaloo noqon kartaa waciid iyo goodi, oo macnaheedu waxa weeye haddaad xishoonayn waxaad rabti samee, yacni waa lagula xisaabtamaya, waa goodi iyo waciid waay. Waxaa kaloo macnaheedu noqon kartaa qofka shayga markuu samaynayo waa inuu fiiriyaa, hadduu yahay mid laga xishoodo waa inuu iskaga tagaa samayntiisa. Yacni hadduu mid fiican yahay oo xishood darro aysan kaaga imaanayna, samee, sida abuu isxaaq almarwazi ku fasiray. Marka xishoodku waa xayaatadaada ee laazim. ilaahay qofka xishooda waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Xishood dhab ah ilaahay ka xishooda ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada marka waxay weydiiyeen, rasuulka ilaahay soo ilaahay kama xishoonno? Marka wuxuu yidhi, kaa tilmaamaysaan ma ahane. qofka alla ka xishooda weliba si dhab ah uga xishooda ilaahay waa qofka madaxiisa iyo maskaxdiisa waxaa ku jira xifdiya, waa qofka calooshiisa xifdiya oo xaaraan aan gelin, waa qofka geerida xasuusta, waa qofka aakhira doonaya, adduunka quruxiisa iskaga taga. Ruuxa marka arrimaha sameeya si dhab oo alla uga xishooda tabaaraka wa tacaala. Cumar ibnu khataab ayaa yidhi, qofka xishoodkiisu u yaraado waraciisa ayaa yaraanaya, is-dhowriddiisaa yaraanaysa. Is-dhowriddiisa iyo is-ilaalintiisu qofka yaraatana qalbigiisu waa dhimanaya. Xishoodka iyo karamka waa laba arrimood oo ka mid ah arrimaha khayrka. Labada arrimoodna qof lagama helo ilaa ilaahay kor buu ugu qaadaa. Waa labadee, karamka iyo deeqsinimada iyo xishoodka wey. Al-Fudayl ibn Ciyaad wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh, shan arrimood waxay ka mid yihiin nasiib xumada iyo qofka inuu waddo xun ku socdo, qofka inuu qalbigiisa qalalayba oo wax wanaaga uusan saamaynaynba, nasiib xumaday ka mid tahay. sidaasoo kale waxaa ka mid a ishiisu inay iska qallalan tahay oo marna ilaahay dartii aanu ooyin. haddaad doonaysid naxariistaasoo kale inay kugu beeranto, dadka masaakiinta la saaxiib, dadka masaakiinta fiirso, waxaa kugu abuurmaya dareen naxariiseed ayaa kugu beermaya, adoona isogoyn ayaa ilmadu kusoo dhaafaysaa. marka haddaad doonaysid ishaada inaad ilin ka keentid oo naxariis isku beertid, dadkaasi la saaxiib. waana sida ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nebigiisa maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, yacni uu kula taliyay masaakiinta la saaxiib. nasiib xumada waxaa ka mid ah xishood la'aanta ama xishoodka yaraadayba, qofka inuu nasiib xun yahay bay tusaysaa, iyo qofka adduunye jecel nolosha sii dheeraysanaya. waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka in nasiibkiisu xumaaday, sida uu sheegay Al-Fudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu tacaala. Macbad al-Juhani wuxuu sheegay markuu fasirayay hadalka ilaahay tabaaraka wa tacaala, walibaasu taqwaa dalika khayr. aayadda markuu fasirayay fii suurati al-acraaf, waa aayadda labaatan iyo lixaade, ayuu wuxuu yidhi libaasu taqwaa, ilaahay wuxuu ka wadaa waa alxayaa, waa xishoodka. marka arrimahaasoo dhan wuxuu yidhi ilaahay waxaa ka khayr badan dharka taqwada. dharka taqwada marka waa maxay? dharka taqwada waxa weeye labiska taqwada waa xishoodka. qofku markuu hadduu xishood waayo, taqwadii iyo alla kacabsigii waa ka qaawan yahay, oo meel cillaah ayuu ka yaallaayo waa ka agoon. ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryannaa xishood wanaagsan inagu beero, kuwii xishoodka iska raadiyana ilaahay uu naga dhigo jalla jalaaluh, kuwii xumaanta ka xishooda inuu ilaahay naga dhigo, oo dadkeenna qaar ka mida sida ay ku jiraan inuu ilaahay ka bedelo oo si wanaagsan u bedelo, ayaynu warsanaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala. ninkii la odhan jiray Al-Aswad ibnu Yaziid ayaa ooyey baa la yidhi markay geeridu ku soo xaadirtay. markaasaa waxaa la yidhi, argagaxani waa maxay, maxaa kaa oohinsiinaya? marka wuxuu leeyahay,
maxaa iga argagixin waayey, maxaa iga ohinsin waayey? Arrinta ayaaba iga mudanba. Wuxuu yidhi Ilaahay, xaggiisa hadday iga timaaddo dembi dhaaf aad u tiro badan, xishoodku wuxuu iga haminayaa oo iga murugelinayaa waxyaalihii aan sameeyey. Maxaa yeelay qofka waxaa dhex mari kara asaga iyo qof kale arrin iyo dembi yar, markaasuu iska cafinaya. Hase ahaatee inuu ka xishooda ka suulimayo. Adigaani dhegaysanaya, haddii aad qof iskhilaaftaan oo wax isku qabataan, qofkaasna aad dembi ka gashid, oo markaasi qofka uu ku cafiyo, dhaqankaada hadhow see noqonaya? Wuxuu noqonayaa qofkaasi mar allaana markaad aragtid waa ka xishoonaysaa, leanna waxaad ogtahay inaad dembi intaad ka gashay haddana uu ku cafiyey, marka waad ka xishoonaysaa, waa iska ilaalinaysaa. Sidoo kale Ilaahay markaad dembi ka gashid uu kuu cafiyo, waa inaad iska ilaalisaa, leanna Ilaahay wuu ku cafiyey adoo dembi ka galay. Sidaasuu leeyahay Al-Aswad ibn Yaziid raximahullahu tacaala raxmatan waasica. Xishoodka waxaad ku heli kartaa dembiyada inaad ka tegtid. Xishood haddaad leedahayna, dembi inaad ku dhacdid way yaraanaysaa. Sidaa daraaddeed Abu Cuqbat al-Jaraax wuxuu yidhi, dembiye ayaan ka tegay, buu yidhi, 40 sano laga soo bilaabo xishood daraaddiis, kolkaasaan waxaan helay waracii iyo is-ilaalintii. Leanna haddaad doonaysid inaad isdhowrtid, is-ilaalisid, oo qof nadiifa aad noqotid, xishood waa in lagaa helaa marka hore. Xishoodku markii la hero ayaa is-ilaalintuna imaanaysaa. Wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Fadl, lugahayga uguma socon 40 sano meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn, ishaydana kuma fiirin 40 sano laga soo bilaabay ilaa hadda, oo markuu hadalkaa sheegaye wax xun kuma fiirin, anoo Ilaahay ka xishoonaya. Yacni sidaa waxaan u samaynayaa, uu leeyahay raxmatullaahi tacaala calayh, xishood allaan ka xishoonayo dartiis. Marka xishoodku wuxuu kugu sababayaaba khayr dhammaantiis, isdhowridda, is-ilaalinta, suuqa markaad joogtid, iyo markaa masaajidka joogtid, iyo markaa guriga joogtid, iyo markaa jidka maraysid, isku sibaa Ilaahay uga cabsanaysaa. Waa hadduu xishood kugu jira. Nin dadka hore wanaagsanaa ka mid ah waxaa la weydiiyey, ninyahow waxaad noqotay baa la yidhi, nin dabad joog ah, yacni bannaanka iska maraya cilladaa, muwaada libaax iyo bahal ka cabsanay. Markaasuu wuxuu yidhi, rabbigay baan ka xishoodaye, sidaa uga cabsadaa wax Ilaahay ka sokeeya. Marka hadalkaa waxaan ka faa'iidaynaa xishoodka in lagu heloba geesinimada. Qofka geesi inuu noqdo doonaya, ha xishoodo. Qofka doonaya inuu sharaf yeesho, ha xishoodo. Qofka doonaya Ilaahay agtiisa inuu ka badbaado, ha xishoodo. Qofka doonaya inuu aakhira guulaysto, ha xishoodo. Adduunye waxaa lagugu dhex sidaayey oo waxaa rabta aad samaynaysa. Marka qofkii wanaagsanaa fali nafsi, qofkii xumaadana facalayha. Nas'alu llaha salaamata fi dunya waalaakhira. Adduunye khayr yeelanaysa ma jirto, nolol khayr yeelanaysana ma jirto adduunyadaas iyo noloshaasoo xishood beelay. Waddada toosan allaha tabaaraka wa tacaala hanagu toosiyo, xishoodka iyo qiimihiisana allahana fahansiiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa aayaadka qur-aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qisaska wanaagsan ay waddo wanaagsan ku toosiyaan. awalba aayadaha iyo axaadiista iyo qisooyinka wanaagsan waxaan un laga helo waxaa weeye waddo wanaagsan inay ku tusaan, laakiin allahana dareensiiya annaga. Dareenkeedii baa naga maqan oo dad badan ka maqan.